isagoo maxamed kaan shalay baanaya oo reer soomaaliland ka hor hadlaya wuxuu yidhi xukuumadda muuse biixiye wasiirka ka ah intii jirtay weligeed may u xidhan qof ra'yigiisa, facebookna kuma xidhin. Taas waa been cad. Marag furkeygiina waa kani ag fadhiya. Maydkaa la siisa ugu dambeeyey maxamed dhimbiil baa ugu dambeeyey qof loo xidho aragtidiisa oo facebooka lagu xidhay statement. Maxamed bigeeyana 8 bilood baa intuu xukun ku dhacay uu u xidhnaa aragtidiisa weliba facebook statement yaroo 4 xaraf. Anna 3 bilood baan u xidhnaa. Oldoon waa kama dheere ugu jira. Afhayeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee maxamed kaan afhayeenka waa Jamaal 3 bilood buu xabsiga dhexe ku jiray isagoo ku xidhnaa facebook statement yaroo ku qoray. Horta taa waxaan leenahay ee wasiirku uu jeclaan lahaa malaha inuu saa ugu faano haddii jiri leyde, laakiin ma jirto oo waa beenaale. Annagaana marag fugeedii ah xisbiga kulmiyana Soomaaliland isagaa ka dhigay xiriirigtii xorriyadda, isagaa ka dhigay goob xabsiya oo aragtida aan lagu tixgelin oo dastuurka lagu tunto oo aan fikirka lagu cabirin oo lagu xiro dadka facebookooga. Xukuumadduna iyadaaba siyaasad ka dhigato samaysatay unug dhan oo ka shaqeeya basaasidii facebookyada. Wariyeyaal baa shaqo lagaga eryey, muwaadiniin kale dowladda u shaqeeya lagu eryey, ummad kalaa facebooka awgii xuquuqdooda ku waayey. Wariyo budgetka ku baxaana wuxuu wax ka tari lahaa shaqala'aanta iyo dhallinyarada. Waxaanu abuuri lahaa dugsiyo waxbarasho inta lagu basaasayo muwaadiniinta facebookyadooda. Wasiirku dee malaha weli mentalitygiisi iyo aragtidiisi waxay joogtaa 6-dankii xilligii shuuciyadda iyo waxbarashadoodii. Ummaddu ka sheekeynaya shalay ee uu lahaa militarigu waa dadkii horumariyay dunida diigool, iyo uu ka sheekeynayay dee dagaalkii labaad adduunka dee madaxweynayaashii waqtigaa riday buu ku baanayay. Malaha isaga waxay ugu joogtaa 1945 isaga ugu joogta weli dagaalkii labaad adduunku jooga. Nolosha casriga iyo dowladnimada casriga waxay ku hana qaaday dimuqraadiyadda, ixtiraamka aragtida xorta, isdhegaysiga iyo nidaamka wanaagsan. Xisbiga kulmiye iyo hoggaankiisuna dalka meel xun buu ku wadaa. Meesha iyagu marageeda ka furayaan ayaa ku wadaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudahuba, dunidu waxay nagu calaamadisay dal yar oo dadkiisa ku xirxira cabirka fikirkooga iyo aragtidooda. Wasiirkana waxaan leeyahay runta barashadeeda bela kaa hor joogta. Wallaahi waa beenaale wasiirku. Annagaa marag fur u ahoo jeelasha waxa dad ku jira aragtidooda u xidhan yihiin. Haddii aan la helin xal oo aan la helin ummaddu inay ka baraarugtana, maalin buu qof baa la jiidan doona. Shalay u dambeysa wariyayaal baa lagu garaacay suuqa dhexdeeda oo la eryanay. Dad rag baa u dambeysa ummad baa lagu xidhanaya aragtidooda. Xadhigba ma inaga labadaa sare ka baxnay. Shaqada keliya dhabtay tahay dalkuba xadhig, xabsi, xorriyad ku tumasho, xuquuq duudsi iyo dee waxay ahayd un xanibaad. Intaasoo keliya xukuumadda inoo haysa. Waxaanan ummadda u sheegaynaa wasiirku shalay toole maalin cad buu riyooday, weliba isagoo soo jeeda u riyooday. Laakiin waxaan leenahay dee wasiirka iyo madaxweynihiisa iyo xukuumadduba xadhiga iyo xabsiga iyagaa ku caanamaale waa halkii ka cabta. Waxaan maanta isugu nimay inaanu caddayno beenta cad ee wasiirku uu sheegay ee ummadda la soo horistaagay inay tahay dee majaraababin shacabka lagu majaraababinayo oo loo sheegayo dee waxaan jirin. Waxaa cad anigu horta waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee muddo 2 xilood iyadoo madaxweynuhu muddo xileedkiisii hayo lagu xidho maxay tolay facebook baad ku qortay kelmad yaroo 4 weerooda muddo 8 bilood aan u xidhnaa laygu xukumay, laygu cadaadiyey. Weliba wasiirka arrimaha guduhu maxaad kaan axmed ilaa qabashadeydii uu habeenkii lay qabanayay uu lahaa ma qabatay ninkii hanjabaad fara badan iyo handidaad fara badanna aan dhankiisa kala kulmay. Maxaad kahayn in uu beenta caadaystayna waa wax iska cad. Ummadda Soomaaliland oo dhan baa og, kama xishoonin inuu shacabka iyadoo tacadiyada hadday saxaafadda tahay iyo hadday dadka muwaadiniinta tahayba ee ra'yi dhiibashadu ay iska noqdeen intii uu muuse biixiye talada dalka ayaa wax iska caadiya.
كم حسون هذا نين وما دور تذا لي ما ده أو يلا هذا محي طلا يعني أن عد أن واحد نمشرته أن وحوي جدين محمد صديق لما أو قرب كي فديه إن لا حري أن أو وليه مسؤول حسبيه أو قدومي قرب كنا يرد حسب قوادني إن لا حري ولقو تعديه أو جرجيس أنت لقو تجي أو عيدا لك حايستي أو سيشر عيد را لا حري محي طلا لقو له حايستي محي طلا وليه لوم كحمدي و مكحبتي ستلاف لوجهها جي الله ما حكنتي ليه برد ما هذا جو حكنتي ما هذا جو بس وبدي ويدي وحصل لنا كور قبنا وولي بنا قرينا دي دودي نما كي قار كم يداني كو قرين كي دودي علدو نو دودي ودلك انتو ده شقدي بوجتي جي دلكو ما هي طلعي كم قيني هيو كأنا أنا كهاتري أنا علدو نو وقتين سرع درو كحري هاي aan dad badan oo kale ayaa maxay tolay aan fikirkooda loo xiray aan wasiirku waxaan leeyahay horta inaad xishooto oo aad umada ka xishootayd umada aad xilka u hayso anagu iyadoo la og yahay oo la wada og yahay inaad caruur aad ugu adasay ubadka kamida oo sharciga khilaaftay aad awoodaada wasiirnimada ku sii deysay oo aad ku hantiday walibana saraakiisha waliba raggii saraakiisha ay xireen aad xabsiga dhigtay ya adu muddo ka hayso tabayd waxa ina adu muddo la hortimaado ma yihiin hadalka waxaan ku soo gaabinayaa aan Soomaalidu waxa ku mahmaada hadalkaaga hortiisa afeef bala dhigta aqalkaaga iridkiisana ood bala dhigta horta waxa isu kaay keenay danduurin aan ku bilaabo waxa weeyaan xuquuqda muwaadiniinta iyo xurriyadka sharciga sii oo ah qaran laga qaadi karin oo dastuurku damaanad qaaday aan waxa la yiraahdaa arrinuhu ku soo boodo ama umad kugu bariday waxa ku soo boodan ugu noqotay arrinkii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ka hadlay ee uu yiri qof muwaadin ah ama waxna iga qoray baraha bulshada manaan xirin anigu waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyay ee lagu xiray bar bulshada wax ku qortay waxaan u xidhnaa 40 saacadood waxaan xadinta soo dhiibay ugu xilnaa inkastoo maxkamad la yeeyay oo la igu waayay hadana waxa lagu xad gudbay oo meel laga dhacay xuquuqdan ahaan muwaadin ahaan aan waxaan halan ka cadeynana oo isu kaa keenay in ay badan tahay oo ay buux tahay muwaadiniinta rayigooga lagu qabsaday ee aragtidooda shuruucdu damaanad qaaday ku xiran ee barkood jeelasha ku jiraan barkoodna lagu soo daayay qaarkoodna lagu xukumay marka aan waxaan horta doonayaa inaan meesha ka saarno hadalka ah cidna barbulsho aan kumaanan xirin intaa waxay raaca aan qodobka 20-aad ee dastuurka Soomaaliland wuxuu ku hadlayaa xurriyadda banaanbaxa ray dhiibashada saxaafadda iyo warbaahinta kale muwaadin kasta wuxuu xor u yahay inuu rayigiisa ku bandhigo qoraal hadal muuqaal suugaan ama qaab kale oo xeerka waafaqsan muwaadin kasta qodob kalaad muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama banaanbax nabadeed oo xeerka waafaqsan saxaafadda iyo warbaahinta kale waxa ay ka mid yihiin xurriyadda aasaasiga ah ee ray dhiibashada waxaanay leeyihiin madaxbanaani way ka reeban tahay talaabo kasta oo lagu cabulinayo hawshoodana xeer baan nidaaminaya qodobkaas wuxuu si cad u qaxay muwaadinku xuquuqdu u leeyahay inay tahay mid aan laga qaadi karin ta fikirka ta ray dhiibashada ta saxaafadda dhammaantood dalkeena waxa ku soo badanaya inaad mooddo in xuquuqihii dadka qaadaya maalinba mid lagu soo durkayo maalinba mid la qaadayo taas waxa dhaawac ku tahay dimuqraadiyadda qarannimada iyo wixii dalkan loo soo maray dhibaatooyinkii loo soo maray waxaan u arkaa ayaan darro Soomaaliland soo dajirsanaysa in qof waxba aad qortay lagu xiro ama waxba aad qortay loo maxkamadeeyo oo loo geeyo maxkamad horteed marka inta ugu muhiimsan ee hadalkayagu maanta quseeya waxa ay tahay inahaasi intaasaan